aqoonyahan qora abwaan Bashiir Sheekh Cumar Good oo ku dhawaad 30 sano ka maqnaa dalka ayaa waxa lagu soo dhaweeyay gobolka Awdal sidoo kale waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii jaamacadda Amuud qora abwaan Bashiir Sheekh Cumar Good ayaa waxa uu kula la qaatay dhalinyarada aqoonyahanka ee gobolka Awdal waxaan u jeediyay qudbad ku saabsan kala duwanaanshaha afkaarta waxaan u dhalinyarada ku booriyay inay u fikiraan si ka duwan sidii ay u fikiri jireen dadkii hore waxaan u soo jeediyay inay la yimaadaan halabuur cusub oo ay dunida wax cusub ku soo kordhiyaan qoraab waan Bashiir Sheekh Cumar Good waxa uu dhalinyarada ka waaniyay inay ku dhaqmaan qabyaalada sidoo kalena waxay dhalinyaradu su'aalo ku weydiisay halkaasi dhanka kale qora abwaan Bashiir Sheekh Cumar Good ayaa qudbad afka ingiriisiga waxa uu jeediyay in ka badan 2000 oo arday oo wax ka barata jaamacadda Amuud ee magaalada Buurama waxaanu halka ka tiriyay maanso uu curiyay markii la aasaasay jaamacadda Amuud markii jaamacadda la dhisay gabayaan tiriyay oo loori jiray ee dowr ayaa waxa ku jiray arrin ku jiray kamid ahaa dhalinyarada in jaamacaddu soo saarto la rabo ay ka mid yihiin dhalinyaro ku dhihato iyagoo ku daakinin cid kale ta duusiin dhaqankooda doon u leh oo afkooda doodo oo afkooda doodo deri aw ku qaban kara daaqsi heer ku furi kara dalow ceel ku shubi kara dirka geedaha iyo deerada ku keenaya dugaagga iyo dhawkiyo xayawaan wixii dadan ama duula waabari docdo ugu abtiri kara ama dayax gacmeed iyo daawo cudur ku karan kara maahmaa ku dareeri kara jiib afqaraadna dood iyo haasaawaha ku daasho ku daandaansan kara gabadh Let me tend to also to the benefit of our foreign teachers. I think I have to deliver my speech in English. It will be a little long, but I hope the message will be very powerful and beneficial to you all. I wrote this message in 2011, and it was called A Message to the Somali Youth. A Message to the Somali Youth. But I re-edited it today, this morning, to adjust it to the situation, and I gave it a new name. It's called Think Forward. Think Forward waxa weeyaan oo socodka ka fikir mustaqbalka waxa idinku wax la idin tabaraya dadka ku joogtaan ee vision team yahay waa mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ummada inaad wax ka qabataan. So let me start. Nothing is possible, everything is possible. Qofka bini'aadamka marka wax ku fikiro, he can do it. You remember what Obama's slogan was, you can do it. Okay, you can do it, all of you. Ugu dambeyntii ayaa maamulka jaamacadda Amuud iyo aqoonyahanada gobolka Awdal qada sharaf u sameeyeen abwaan Bashiir Sheekh Cumar Good waxana qada sharaftaasi ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal maayirka degmada Buurama taliyaha qaybta badiba dhakhaatiirta gobolka Awdal abwaano waxaanu halkaasi Bashiir Sheekh Cumar Good ka sheegay in soo noqoshada uu dalka ku soo laabtay iyo dareenka ay ku dhalisay waxaanu yiri marka waxa weey dadka dibadda jooga waxa laali waxa ku duwayay majid waxa idinka dhawaantii idinka ayaa ka wareersan jac marka laga eego ha rumaysanida marka aragtaan hees baa jirto la ilaalin dalalka beenta ee dhankeena maxay heesti dalalka beenta ee dadka maxay galay ay miilowna baa waxa weey marka la isoo dhaliyo cusub oo ay oo waxaan igay waday waxaan igana hore noodi ku yaba kan xagaa tagay nin janaal la yiraahdo yimid waxa sare waa janaal waxa sare gabadhi xaqii xaqo ku qodayaan waxa sare gabadha gubsada weyn waxa sare idinku ma janaal noqon ma moqtay laakiin janaal waa halkan u jooga su'aashaas waxaan maraynaa inaan saaka ka jawaabay waxa weeyaan qof walba meeshu duuro adduunka joogo qofku isagu bay ku xiran tahay sidoo waxa sameeystay iyo sidoo isku waa maxamed umar jiray shabakada caalamiga ee Buurama news magaalada Buurama